علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قوع سبتاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada ee calansida media waa subaxnimo arbaca qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka digay halista xoogan ee musharax Xasan Cali Qeyre dhagar ayuu u maleegaya umada Soomaaliyeed farmaajo waa qeyre qeyrana waa farmaajo madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa ugu horeyn fariin dardaaran ah oo doorashada la xiriirta u diray xildhibaanada cusub ee Soomaaliyeed isagoo weeraray siyaasadaha farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Qeyre waare oo wareysiisay telefishinka goobjoog ayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dalka codkooda ku badbaadiyaan maanta war xildhibaan oo yaa lagugu mashquulinin sandareertaada iyo waxyaabaha beenta ah ee maalmaha doorashada ee dalkaani si mustaqbalkiisa loo badbaadiyo wada fiican noo saara ayuu yiri waare sidoo kale madaxweyne waare ayaa aad u naqdiyay siyaasadii ay dalka ku soo maamuleen farmaajo iyo Xasan Cali Qeyre isagoo tusaale u soo qaatay dhiibistii qalbi dhagax tacadiyadii kale ee dowladnimada Soomaaliya ay u geysteen ONLF iyo weerarkii lagu qaaday siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame iyo weerar badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho waayahan waxaan arkaa farmaajo iyo qeyre oo la kala wado war farmaajo waa qeyre qeyrena waa farmaajo cid kala saari kartaa ma jirto raggaasi ilaahay ha nadaafiyo labadaasi ayuu yiri hadalkiisa ku sii daray madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare wuxuu intaasi ku sii daray in gaboodfallada iyo talaxumadii uu ku sifoobay xukunkii farmaajo uu qeyre leeyahay eedda ugu badan maadaama uu ahaa madaxii xukuumadda sidoo kale markii uu qeyre ku soo biiray golihii midowga musharaxiinta ayuu waare sheegay inuu aad ugu xumaaday arrintaasi midowga musharaxiinta mucaaradka markii ay aqbaleen in qeyre uu ku soo biiro waxay direen fariin ah farmaajo waxaan ula diridaynaa arrimo qabiil iyo kursiga waxyaabaha qaar ee hadda farmaajo loo haysto waxaa geystay musharax Xasan Cali Qeyre ayuu yiri waare maxamed cabdi waare madaxweynihii hore Hirshabeelle ayaa ilaahay ka baryay in shan sano oo farmaajo soo xukumayay soomaaliya uusan noogu darin afar sano oo Xasan Cali Qeyre ah isagoo yidhi naxariista alle kama aanan rajo dhigin si kasta oo aan isku dulminay soomaaliya maanta ma qaadi karto talaxumada ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya Xasan Cali Qeyre allahana dhaafiyo ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed waa ay ka dharagsan yihiin in ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya Xasan Cali Qeyre wali uu xiriir la leeyahay Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda qadar ayaa ciyaareysa Belen B haddii farmaajo uu ku haro wareegga labaad waxaa hubaal ah in farmaajo uu ugu shubayo ra'iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Qeyre maadaama dowladda qadar ay iminka wadato ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre dhinaca kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo iyo shirar kala gooni gooni ah la leh xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Axmed Madoobe ayaa ujeedada socdaalka uu ku joogo Muqdisho ay tahay mid la xiriirta doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo inuu dhiso cidda uu ka dhex arko danta Jubbaland marka laga reebo madaxweyne farmaajo oo colaad gaamuurtay ay kala dhexayso sida ay fahamsan tahay warbaahinta Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Kismaayo iyo Ceelwaaq kala hadlay cidda ay tahay inay codkooda ugu hiiliyaan iyagoo eegaya danta dalka iyo Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada uu la kulmay kula dardaarmay inaysan codkooda siismo iska daayo xitaa aysan ku qaldamin musharax madaxweyne oo khilaaf shan sano jirsaday kala dhexeeya maamulka Jubbaland go'aanka baarlamaanka ku shaaciyay xildhibaanada Ceelwaaq oo madaxweyne farmaajo loogu guuleystay ayuu Axmed Madoobe u arkaa mid dhabar jabin ku ah farmaajo maadaama uusan hal xildhibaan ka haysan mudanayaasha Kismaayo iyo Ceelwaaq laga soo doortay farmaajo ayaa dhankiisa taageerayay sidii xildhibaanada garbahaaray lagu soo doortay ay u noqon lahaayeen kuwa ka qayb gala fadhiyada baarlamaanka si uu ugu xisaabtamo codadkooda xildhibaanimo hase ahaatee waa u qasaaray fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media gudlada nisa oo dhabar jibin xooggan ku bilowday dhoohane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo saraakiil waji cusub la soo baxday waxaa soo baxaya warar sheegaya in gudladii siyaasadda ee hay'adda nisa ay gadaal ka toogteen madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo iyadoona qaar ka mid ah saraakiisha ay safka hore ka galeen isbeddello ku yimid hannaankii siyaasadda islamarkaasina waxa ay doonayaan in maamulka fila soomaaliya wa shamsi lagu wada qaado labadii sano ee la soo dhaafayay ayaa waxaa aad walaac looga qabay
islamarkaasina dhisnaa kudlad isku xiran oo ka mid ah saraakiisha nisa kuwaas oo qaar soo galeen baarlamaanka qaarna iyagoo bannaanka ay qayb ka ahaayeen abaabulada siyaasadeed waxaana lagu eedeynayay in ay farmaajo u boobayaan doorashada balse xogaha hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya in dabarjabin ay saraakiisha kudladda ahayd ku sameeyeen farmaajo kana shaqaynayaan sidii doorashada loogu jibin lahaa saraakiisha nisa ee tallaabadani qaaday ayaa waxaa ka mid ahay yaasiin farey cabdulaahi dheere cabaas cabdiraxmaan dheere iyo kuwa kale oo badan waxaana horboodaya cabdulaahi dheere oo markii hore ka mid ahaa saraakiisha ugu dhow farmaajo halka cabdiraxmaan dheere la wariyey inuu lacagtii ololaha qayb ka mid ahay la goostay taliyaha dabagalka nisa cabdulaahi dheere oo la aaminsan yahay inuu isbeddelkaani horboodaya ayaa sidoo kale bixiyey oo bannaanka keenay dembiyo qarsoonaa oo farmaajo horay u galay waxaana si hoose looga soo xigtay inuu farmaajo ku qanci waayey fariimo ay u soo direen sirdoon caalami ah kuna saabsanayd in farmaajo doorashada ka haro xubna ka mid ahay kudladda nisa ayaa laga soo xigtay in markii hore uu farmaajo waday dhismaha hay-adda balse muddooyinkii dambe uu bilaabay inuu dana gaar ah ku adeegsado saraakiisha nisa ee u horboodaya cabdulaahi dheere ayna ka mid yihiin yaasiin farey cabaas iyo kuwo kale ayaa xilligaani ka shaqaynaya ololaha rag kale waxaana ay si dhow u heshiiyeen qaar ka mid ahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimada qaranka dadka falanqeeya siyaasadda waxay qabaan in tallaabadani ay garabkii ugu weynaa ee uu ku tashanayo farmaajo ahayd kudladda nisa uu waayo ay ka dhigan tahay inuu barxadda kala tagayo guuldarro siyaasadeed midda ugu daran ee lama filaanka ahi hay-adda amniga dalka ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa aad looga digayay in ay ku milanto siyaasadda waxaase dhacday in natiijada ku milankooda noqotay in ay afka ciidda u daraan ninkii ku tashanayay ee muddada soo abaabinayay dhinaca kale waxaa soo baxaya warar xooggan oo sheegaya in sirdoon caalami ah ay kashifeen farmaajo in sababta uu isu sharaxay ay tahay in aan dembi lagu soo oogin balse uu sii og yahay in aanu guul ka keeni doonin doorashada macluumaadka waxay intaasi ku darayaan in musharaxiin badan ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay dhankooda u mari lahaayeen kudladda nisa ee korneel cabdulaahi dheere uu hogaaminayo iyadoona wakhti kooban ay ka harsan tahay maalinta ugu dambaysay doorashada ninka lagu bartay wejiyada badan ee cabdulaahi dheere ayaa xiriirra leh sirdoon caalami ah waxaana rag badan oo kursiga filla soomaaliya doonaya rumaysan yihiin inuu caalamka ka gadi karo haddii ay madaxweynaha ku guulaystaan dhinaca kale musharax saciidani oo xarunta isdiiwaangelinta doorashada la tagay tirada xildhibaanada u haysto madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani oo maanta isdiiwaan geliyey ayaa qaatay shahaadada musharaxnimada ee madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya saciid dani ayaa xarunta guddiga doorashada ee aqalka sare la tagay xildhibaano uu sheegay inay taageersan yihiin ayada oo shuruudaha musharaxiinta ay ka mid ahaayeen inay helaan saxiixa labaatan xildhibaan balse xildhibaano badan ayuu la tagay sawir laga soo qaaday ayaa muujinaya saciid dani oo dhexda uga jira ilaa qiyaastii soddon xildhibaan oo u badan xildhibaano ka soo baxay maamul goboleedka jubbaland iyo puntland tirada xildhibaanada ee saciidani u raacay xarunta diiwaangelinta ayaa ah tiradii ay horay u qiyaastay warbaahinta inuu haysto taasi oo dhan soddon xildhibaan oo macnaheedu yahay inaanu dhaafi karin wareegga koowaad dani oo horay loo rumaysnaa inuu haysto taageerada inta badan xildhibaanada puntland iyo jubbaland ayaa niyadjab weyn kala kulmay sabdidii lasoo dhaafay sida ay hore u baahisay calansida media saciid dani ayaa isugu yeeray xildhibaanada labadaasi maamul goboleed si uu ugu sameeyo qada sharaf iyo in uu kala hadlo doorashada madaxweynaha soomaaliya oo la filaya inay dhacdo axadda soo socoto kulanka oo lagu casumay siddeetan xildhibaan oo isugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ee laga soo doortay jubbaland iyo puntland ayaa waxaa sabdidii ka soo qayb galay keliya soddon iyo saddex xildhibaan taasoo muujinaysa in sidii loo maleeyey aanu saciidani taageero uga haysan xildhibaanada labada maamul goboleed ee puntland iyo jubbaland xildhibaanada qaar oo la hadlay warbaahinta ayaa saciidani ku eedeeyey inuu soo burburiyey maamul goboleedkii puntland ee loo dhiibay islamarkaasina uu iska hor keenay qaybaha kala duwan ee bulshada puntland shan iyo tobanka may oo ay dhacayso doorashada ayaa lagu kala bixi doonaa xerada afisyoone oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka